Vurdi, vurdi, vurdi. Mancare su confio, il cagauri. Vurdi, il cagauri. Vurdi, il cagauri. Vurdi. Pulmie, pulmie. Pulmie. Pulmie o shilo. Mancare su confio, il cagauri. Vurdi, vurdi, vurdi. مركن شعلة هاي إلى سويفر فرنا حفلة دينا أنكسر نويو حسين حسن عافي قدوميها حسبك كلمية فيكتوريا وعد يتغيريال فربضان أنكسر ديجروكتي حسبك وطني وعاو أنكسر بيري حسبك تلاذ هيا أكلمية وحلا هاي سود وهذا ويلكم كسر دوادا حسبك تلاذ هيا أكل ميو كسر دوادا حتى أنا ديك ورمى حسبك أكل مية وحسبي حسبك من نماذا يهرمارين تسومالي لان وحسبك كوبان بلا سومالي لان ودان معها حسب مرن سيد حسبك وطني ما ها حزب بلا أجهزة إياه بلا بلن أه سيد حزبك وطني حزبك كلمية حزبك كلمية وحزب سياسي أجهزة دي سنوات هاي سيدي سومالان أغاري لهاي هملوين كيدا أي كمي ديهين إن أي كمي النقطة دوني دا عالم كا إحرطا أن سومالان هنولاتو سومالان هنولات. الحزب الكلمية هي حكومة ديسو وحي قبتان وحي أبو فربضان أولا تابان كارا أو عدمانتا إندي نكو عرفتان. وحي ترى رمتي أنا وحي كش قاين شري أفياشن كا مركا مركا ديارة دو محان كويد هذا أي حالات إمرجنسية الله كولانتو وحي ترى هذا ماي داي ماي داي ماي داي ماي ترى هذا مرك حس بيجي وطني ما أنت وين بكتيرة ما يدي وين بكتيرة ما يدي أيولي وحنطلع كوبا هاي هاي هجامية عدك أو آه سيد مجاهد موسى بيه عبدي أو طلق ما أنت هجامي كرو وأنا حس بيجا وأنا حس بيجا ترى ده هيا أكل مية أيوم بام أنت ذلك الجمهورية الديمقراطية ذلك الجمهورية الصومالية مانتا ميل ونكسن كان سين كرا. and انت اصحابي عن كعب حس في جوابني عو اد يا اد بنوصل دوين النجارب كنا نوصل ديجا ركتي كيم حس في جوابي شمال على حسين وعلى هاي سود وهذا مرلبات هي مرت صدحات and مرتدا كلا شرف طلعنا وعلى هاي ويلكم سود وهذا حفلة ديتان حسبي هو حسبي جيني وحسبي جي مانت سوماليا ميل ونكسن كارسين كرويا حسبي قاتمادين ميل ونكسن باتمادين أيان أولن كرا إنت هادي عن كعب حول إن كل هذا الكوال اللي قدم بين يا عو نوحي دارنت هاي حفلة ديتان وسود وينون وحكلون أورا إن مجرتو هذا الكا إنت هادي عن كعب آدیال بو مهتی های قدومی حسن عافی سودوینتا یا وربحینتا منگسیه حسب الحاکم که یا هالک اومانتا مرنیو حدی آکود در قدومی حیری سومالان هنولاتو و حالی گله سومالان هنولاتو سومالان هچرتو هچوکت
aniga oo ku hadlaya hadii aan kalmad ku dhex daro aniga xogeyaha xisbiga kulmiye ee Victoria Australia waxaan ku soo qaatay nolosheyda intii badnayd ee Somaliland waxaan ku soo qaatay waxbarashadeeda from primary intermediate secondary school marka aan eego maanta waxbarashada iyo nidaamka iyo kala dambeynta halka iyo halka wadankii marayaan iyo maalintii la soo bilaabay ee halkii marayaan maraysay waxa u dhaxeeya difference fara badan waxa maanta aan nasiib u yeeshay inaan macallin ka noqdo oo jaamacadaha wadankii mid ka mid a waxaa intaasoo kun oo arday baa sanad kasta ka soo baxa graduates iyo postgraduates iyagoo intay usoo baxaan caalamka haddana la tartama dadka ka baxay wadamada first weelka oo ee jaamacadoogii waxbarashadoodu dhisan tahay waxa intaa haddii aan ku daro aan laga tegayn marnaba Soomaaliland markay soo bilaabatay ee ka soo kabatay barakicii iyo halgankii ay kula jirtay nidaamkii diktatoriga ahaa waxaa kaalin muhiima ka qaatay dibudhiska iyo soo kaca Soomaaliland waxay ahaayeen haweenka intii ugu badnayd waxaa jiray hooyooyin badan oo u qeybsamaa inay noloshii maalmeed nolol maalmeedkii reerkoodana dabaraan reerkoodiina ka warhayaan iyadoo ay keentay in mujaahidiin badan oo rag badan oo maanta kulmiye ku jira iyo niman badan oo ku jihaaday allah u naxariisto ay dumarkii ay ka tegeen ee agoonta caruurtii ay ka tegeen inay iyagu la soo jihaadeen bartaasoo kiciyeen oo qaarkood maalinta ay yihiin madaxda waddanka hogaamisa ay ka mid yihiin intaa waa dhextaal yar waxaan markan jecelahay inaan sii wado barnaamijkeennii oon u yeedho maxamed yuusuf xirsi guddoomiyaha new south wales australia sydney oon isaga leeyay ku soo dhowo guddoomiye suu kelmad inoo dhahdo oo maasantiin sharaf oo aada u wanaagsan baad noo soo dhaweyseen aada iyo aada baad umaasantihiin guddoomiyaha xuseen iyo aamino cali iyo dumarkii madaxda ay la shaqeynayba aada iyo aada baad umaasantihiin runtii dumarku hawsha ugu badan iyagunba ku dhacdaa sideediina wada uga soo baxdeen aada iyo aada baad umaasantihiin waxaanu rabnaa maadaama anugu nahay new south wales sydney oo aad tihiin uu joogo guddoomiyihii guud ee xisbiga qeybta haweenka kulmiye waxaan rabnaa inaan dhisno qeybtii dumarka ee kulmiye ee new south wales marka waxaan rabnaa inaad aada iyo aada ugala soo qeyb gashaan oo aada qeyb ka qaadataan maadaama aada madaxday tihiin xisbiga ee dumarka insha allahu si dhaxsaan intaa kadib xisbigayaga new south wales inkastoo idinka shaqo horeynay haddana waxaad moodaa inaad idinkuna dardar aada maaragtay ayaad u dheeraynaysaan oo aadna dhaafteenba aada iyo aada baan u hambalyeynayaa xuseen oo hawl badan qabtay iyo dumarka oo iyaguna hawl aada u culus qabtay waxaan doonayaa xisbigayga laftiisu ma hawl yaraa waxa aanu in badan daba soconay garaadka baasifiga sidii uu nagu soo biiri lahaa waxaanu doo soconnaba aakhirkii wuxuu nagu soo biyashubtay waanu noo yimida garaadku aada iyo aada buu umaatay yahay waa nin aada culis wax badin maayo hadalka waxaa imuga bilaabantay dardargelintii abaabulkii doorashooyinka wadanka kulmiye oo aada iyo aada maaragtay hawl badan uga wado wadanka iyo dibaddiisaba waxaa layna soo faray inaan dardar culus gelinno taana waxaynoo haya fariintaa guddoomiye halac iyadoo ammaan ma doonaya dumarka la yidhaahdo oo hadraawu yidhi hablo weerar geli kara hablo geela dhicin kara goobanimo hanan kara hablo talada goyn kara garta madarka nibi kara garashana iskaga yimida gurubdana ka wada guba geesteena mooye geyi kale ma joogaan kulmiye mooye meelkale ma joogaan male aada iyo aada baasinti walaalayaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
waxaan ku xigsiinayaa oo mar kale ku soo dhaweynaya stage-ka si uu kelmado inoo yiraahdo garaad maxamed cali salaamu calaykum aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta aad i siiseen iyo sida sharafta leh aad ilmaadarada kulama socdaan markaasna waxaan ku yidhi cali bay isugu yeen cali khaliif anigu nin tiisa ku socdaanahay tiisa ya ninka go-aankiisa qaata marka waxa weeye kolle hooyadeena hooyadeena hargeysa ka timio lagama saari karo marka waxa weeye cilmi markii yaro kabtan aan ku darayaa anugu cilmiga waxaan bartay badda kabtan marka baan ahaa marka markii soomaalida kale baxbaxday khaatima wax bada male markaan arkay laysu soo dhawaaday hore laysu usoo cararay moogta marka habeen wanaagsan waad mahadsantihiin waxaan xisbigan markaan waxaan waxyaalahan kusoo galayna waxaa ka mid ah markaan indhaydhayey kadib xisbiga uucudo waxaan arkay hangool loo hortaagay ninka odagaa waxaan keliga daa xisbigii kalaan ayaa wadani boqolkiiba 70 qabiil keliya ka socdaan qabyaaladuna waxaynu ka cararano marka waxa weeye xisbiga kan anu cidoo daba fadhiisan maayo qof kastoo membarana waxaan ku borogelin lahaa inuusan cidnoogu daba fadhiisan haduu lagaga badan yahay haddii kaleba wasalaamu calaykum wraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantii waan idin salaamayaa dhammaan waxaan salaamayaa madaxda kasoo qayb gashay madasha waxaa kaloon salaamayaa dhammaan marti sharafta rag iyo dumarba waxaa kaloon salaan gaara u dirayaa dhammaan xisbigii ucud hablaha kasoo diga rogtay iyo xisbiga wadaniba iyagana hambalyo gaaraan u dirayaa anu haddaan iskaga kiin wax yar aan iskaga kiin sheekeeyo ani magacayga canab daar balaala horta la yidhaahdaa waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka ee xisbigii ucud ayaan ahaa hase yeeshee aan iska casilay sanadkii lasoo dhaafay bishii Oktoobar aan iska casilay caawana aan halkan ku suganahay xafladda soo dhaweynta ay noo sameeyeen xisbi xaakimka kulmiye ay noo sameeyeen aad iyo aad baad u mahadsantihiin waana aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin waxaa kaloon halkan aan uga hambalyeynayaa dhammaan hablaha sharafta leh hablahana midun baan odhan lahaa waa laynagu guuraayo waa laynagu awrtaa laynagu kacsadaay siyaasadda ka qayb gal oo qaybtiina ka qaata waayo waxa gacanta ugu badan ee wax bixisaa waa dumarka runta marka la sheego haddii la rabo in lasoo saaro madaxweyne xataa haddii la rabo in lasoo saaro waxa wax bixiya iyo waxa dhaqaalahooga u hura waa gabdho un oo dumar un marka waxaan dhowan lahaa jaaliska ka faa'iidaysta oo waxaad bixinaysaan idinkuna ka dhex muuqda kolley intaan baan anu idin odhan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa mine cali saleebaan oo ka mid ahayd garabkii jamaal cali xuseen ucud caawana usoo digangotay xisbilxaakimka kulmiye waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan axmed maxamed maxamuud siileeyo iyo marwadiis qaaliga ah waxaa kalaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka waxaan salaamayaa guddoomiyaha guurtida dhammaan madaxda somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdullaahi saydici iyo marwadiisa qaaliga ah dhammaan xusbiga kulmiye meel kastuu adduunyada ka joogo waan salaamayaa inamadayada sharafta leh ee caawa nagu soo dhaweeyey xusbiga kulmiyena aada baan u salaamay waxa kale oo aan caawa halkan uga hambalyeynayaa hablaha iyaga quruxda badan iyo inamadayada sharafta leh ee somalilan
سيبا حسبك كلمية صدق روح دبضنا النوسو دويين صدق في عنا نولا شقيين سيبا وحنا لشقيي حسن محمد هلا يوم محمد يوسف وصل دبر نولا شقيي الحمد لله رب العالمين آدي آدنوي مهتسيهين إن ماذا يدا شرفت له السيدة قيمة هي قائها له نوسو دويين آدي آدنوي مهتسيهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن مركن شعلها إنا نكسو دويين قدومية هذا اليرضى Naseem Muhammad Ahmed ya fayn kan ma abda hasan Kulmiya Youth Party we've got our thank you our vice president who could not be here today Najma Ali Musa we've also got our secretary Ido Abdi Hassan and then we've got our spokesperson that you guys heard earlier today which is Nima I'd like to once again wish the best for the team of Kulmiya and hopefully inshallah that they in a gulay stand. Thank you. Kulmiya madaxii masuuliyiin hablaha qaaliga xafladan noo soo gaasimay kala soo shaqeeyay waftiga aan la socday reer Sydney saxaafada atay SBS Radio Home Cable TV iyo dhamaan marti sharaf taa ka soo qayb gashay xafladan lagu soo dhaweeyayo garabkii Jamaal Cali Hussein ee uu wadaa caawana si toos ah uga mid noqday xisbiga Kulmiya waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaan kadib hadii aan gudbo waxaan doonayaa inaan xoogay dulmar ku sameeyo xisbiga Kulmiya iyo qaabka uu dhisayay waxyaabaha uu qabto xisbiga Kulmiya muddo ayuu ka shaqeynayay dalka Australia hawlo badan oo soo qabtay waxaanu qayb miisaan iyo miisaan la ka qaatay doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ku guuleystay dadaalka iyo juhdiga xisbiga Kulmiya Australia uu geliyay mar labaad isagoo laba laabaya wuxuu diyaar u yahay reer Australia inay mar labaad xisbiga Kulmiya Hiliya Hoobe isla garab taagaan si uu soo baxo musharaxeena Mujaahid Miiso Biixa Cabdi kulley markaad hawl qabanayso dhib badan bay leedahay qurbina joognaa caqabado badan baa iska jira laakiin waxa ugu fiican qofku inuu waqtigiisa qayb ka mid ah uu ama community-ga geliyo ama uu xisbiga geliya runtii waa waxaad wanaagsan waayo waxay ku tusaysaa qofkan inuu hawshiisii private-ka ahayd markuu ka soo baxay dalkiisii iyo dadkiisiina uu doonayo inuu wax u qabto intaa ila socota iyo intii nan caawa meesha joogtaaba waxaad dadaalka u bixinaysaan waxaad doonayaa caawa inaan jumper link-eed ku qabto aydan caajisin dadaalka aad bixinaysaan iyo taageerada muujinaysaan ma aha mid la dhayalsan karo waayo xisbiga Kulmiya maalintii hore ee doorashada Axmed Siilaayo ku guuleystay cidda uu taageerada Hiliya Hoobe ka helay waxay ahayd qurbajeebta reer Soomaaliland haddaba haddii madaxdii aynu taageeraynay ay xisbigoodii soo baxay waxaa isweydiinaysaa idinka maxay idin faa'iidaa kow waxa weeye faa'iidada koobaad haddaanad taageero bixin haddaanad waqti bixin haddaanad maal bixin libta madaxweynaha qaranka qof kasta oo reer Soomaaliland oo taageera xisbiga Kulmiya qayb libaax buu ku leeyahay hadday tahay wadan la dhisay hadday tahay darajo la bixiyey hadday tahay mushahar la kordhiyey iyo haddii ay tahay maalgashiga caalamiga ah ee bulshada caalamku ku soo dhiiranayso iyo xiriirka wanaagsan dabcan hoggaanka xisbiga madaxda dalka ayaa waxa weeyaan ku dadaashay laakiin garabkiina haddii aanay haynin kursiga deemaba kureen xillamay qabteen marka halkaa waxaa kaaga soo baxaysa dadaalkii iyo juhdigii aad bixiseen inuu midho dhalay haddii aan hal qodob ka taabto reer Australia haddii aanay maxaynu Kulmiya ka faa'iidin kow
أفر يستيتك حلبانا قولها بارلا مكيلي يعني هل بابير أستراليا كا نكاس نحس بكل ميوكا صباح ما أنت هو حلولها نهاي حبين بارلمان وكتني دلك أستراليا كان حال مقالة السنة فلله الحمد دذال بذنو بحيي قدومي أحس بقى حسن أحمد هرع وحين كوكو ليسني إن ري أستراليا أي شان سفير رسمية وحطيت هاي معارض يا هديت هاي محافظ با كوكيلة مدحوينا قرن كل سويد مدي تاسينا وفايد الله بعد وحسك بجانب هلا يا رضا وحن نقول مايان سحبان سكير أهلو آمنا علي يا عنب يا دمان دمركا وادي آد بان وقوم هنقا يا هوشن كسو قيب قلي مدبدا نهوشن ونكشقين نو حي حرساري قدوميا سيدا في عن دمركو اسكو أبابلين aad iyo aad baan u mahadnaqayaa xisbiga kulmiyana laba wax ayuu muhiimada saaray waa dumarka iyo dhalinyarta labada la'aantood ma soconayo cidinaan sida awoodada ayaan muhiimada u saarnay ururka dhalinyarta in la dhiso ee garabka Australia Victoria iyo dumarkaba dumarka ninka haystana de wuxuu haystaa wadankiiba de marka aad iyo aad ayaad mahadsantihiin waqtigiina hawshiina dhamaanna idinka ayaa wixii halka hawsha ahaa idinka ayaan dhabar kugu qaatay taana waan idinka mahadnaqayaa waad ku mahadsantihiin bal xaqiiqan maanta waxaynu soo diyaar garoobnaa doorashadii wax yar baa inooga hadhay marka xisbiga kulmiye wuxuu ku duceystaa ilaahu abaarta naga qaad xisbiga wadanno xiraalaha abaarta noo jooji balinay wax noo yar imaadaan baqdin kaga jirta wadani baqdin kaga jirta xaaladu siduu yahay waa idin arkaa wadankii kulmiye dem arab sagal mucaarad ay maxaynu maleen dawladda mucaarad ah mucaarad dalil iyo dhibaatooyadu leeyahay marka aanu waxan jiclaan laha ama wadanaan kula talin laha doorashada kharash badan baa ku baxaa dhib badan bay leedahay inay noo dhibtaan ugu kalifinta xaaladda way arkayaan inay kadan iska ogolaadaan in laga adkaaday saas ay raganimadu ku jirtaa aanu maleenayaan qasaaraha naga daayaan dhamaantiin waad wa salaamaya soomaalidu waxay tiraahdaa haddii lagu sheego wala sa sheela haddii lagu sheelana wala sa sheega marka aniga kan ka hadlaya aniga ma aha waxaan ka hadlayaa gudoomiyaha xasan halac oo aad iyo aad inuu dadaal badana dadnimo leh waxaana ku abtirsadaa dadnimada aabihii ahaa axmed halac oo ninkii garanaya uu garanaya ninka kana loo sheegi maayo maanta awoogii waa maxamed ahaa inta aan isnaqaanayn xisbiga ka wada ninkii bartaana nin uu ka oranayo marnaba ay kala tegayaan maaha waa nin aanu maanta maalintii xisbiga dib loo sameey maalintii hore la kulmiyo la sameynayna waa loo tagay noo qaba lagu yidhi isla maantana waa loo tagay maalintii kulmiyahan dambe shirkaanu qabananay noo qabaan ku nidhi marka waxaan leeyahay xasan halac kulmiya uu baahnay isaga kulmiya uu baahan xasan halac waxaana aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin sidaad nala soo aad baad u mahadsantihiin sidaad noola qabateen waanad ku mahadsantihiin insha allahna waan idin iman doonaa mar walba aad u baahataan waxaan leeyahay isdiyaar gareeya qorshahan maanta Australia ahaan aanu hayno waxay tahay qof furo kulmiye xaq buu ku leeyahay xaqan ku leeyahay haddaba sida lagu garan karaa maanta laga bilaabo ID card ayaan u samayn doonaa qofkii kulmiye ah hadduu adduunka tago dee qabiilka kulmiye laalaa buu tagayaa hadduu Hargeysa tago waa nin kulmiye member ka ah se maanta kulmiyan haadunki uu bedelmay kulmiyan hay damxad ku cadeynayd kulmiye tahay marka waxaanu sameynaynaa ID uu qof laba leeyahay oo aan la xadi karin taasina waa bishaaro aad iyo aad baan hablaha mar labaad ugu mahadinayaa oo burin kasto hadalka qaatana waxba oran karin aad iyo aad baan dhamaantiin wada mahadsantiin wasalaamu calaykum kulmiyaha labaad ugu dambeyntii gudoomiyaha guud ee xisbi xaakimka kulmiye ee Australia gudoomiye Xasan Axmed Halac oo la yahay gudoomiye ku soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum habeen wanaagsan waxaan halkan ka salaamayaa marti sharaf tan halkan isugu timi odayaasha dhalinyarada waqtigooda qaaliga soo u soo horay
وهبين جماعة الله شقيني وحن آد ياد مركو وجوهم بلينا يا وعنون من قدومي هذا الإرادة حزبك كل مية يجود جود يا سمايستان قدومي نسيم محمد ينجمع علي هم بلينا لنا هاي قد هوسات كيننا وحي كدبان ونوسو قد بنتون تان أدبا نقوم هادينا يا قدوميها قرب كهوينكا فيكتوريا ملبان أدنا ورفا يقدومي كحوينكا آمين إسماعيل يادنا وحن لنا هاي استركتر كي واد استان ما شاء الله ويني سو دوينينا بغل كوا بغل وحن كلاهل كنكو سو دوينيا قدوميها قود حسبك كل مية هوينوينها حسبك كل مية استراليا آمين علي سليمان هايستي يوك قحقين كيدا عانب آد بايني سلامي سيدة ونكسان آد هاوشا دورك بلودة ودين آد سوك سوك جيسين وحان كلاهلك سلامي هوينوينها إنوصو قبان قابية حفلت قيمها له يا حفلتي كوريي ملبن وكت المامنتين honestly ملبن آد بدو كت المامنتين مرك الله إيجو قبل هذا كله نحس بيا كل مية وحن فيلا يا إن تصوح دين البابدي إيو برانشة دي حس بيا دي كله سيد حس بيا وطني أو أي هبا يراتي واحد شران شرين هول أذك بتكشين وحن إن الله يا هاي وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن structure كأون من هالكن أحسب كل مئون من وهول بدن ووقت بدن وحق حق شب بدن هداد مقشان حسب هذا قرنك السومال الآن أما كود كانت شو كتنبا أستراليا مركو قفكو سياسة دا أما وسيرة هودنك وحدس وحد لطشان إيسان أما لحد لإيسان وحاويان ليفل كي هوسة ليفل كي دحاء ليفل كي سراء انت بوحد دون إيسان أدقان عيسيد انت بوحد دون إيسان باهيد ودين أدقى كدب وشيد وحاكلا جيريا أو ناتشرال سومادو اللي دهاي عن سومال لان قرأ اللهين إنا إسكلي ينوح ليراهو مركة وحلا قبتو داد كوكعا أما عن شعلين بوح قبشادا أما قفكو ينوح قبتوا وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك marka la eego xaqiiqatan nolosha Soomaalidu waa oral society waxaan jecelan lahayn inuu Soomaalidu iyo Soomaaliland inaynu noqono dad isaga dayda wax qabadka iyo firfircoonida iyo qof qofku xuso kordhiye oo jecelaysto inuu qof kale wax ka sii badan oo ka duwan inuu keeno ma aha inuu qofkaas inuu meel soo fadhiisto oo qofkan ka sheekeyo culture kaana bedelnaan jecelnahay wax qabad badan sameeyno laba jeer baan ku soo noqonay halkan structure key xisbiga uu dhameystiray Melbourne Victoria wana ku mahasantiin Hussein Hassan iyo Amina aadiyad baan ugu mahadiyay labada gudoomiye aadiyad baad ugu mahasantiin teamka ila socda ee ka yimi Sydneyna aad baa ugu mahasantiin waqti dheer iyo dayurada soo raaceen labada jeer aad baan ugu mahadinayna wa iska wuxu qabso qoftiga naga soo bixiyay ma jiraan sidoo afayeen ku sheegay war wax walba wadanka la galiyo imika u qabano aan right person aan geyno xukuumada waxaad ka faa'ideysa wixii aad caruurtaadii maadeerada ay dadkaagi aad biri aad ugu noqon lahayd magaalada Hargeysa tagaysa aad hudheelada tagaysa haduu madaxweynaha aad wanaagsan haysaan waxaad helaysan service fiican waxaad helaysan inaan kasaga tagno halkan laakiin hadii aan la qaban weyno oo aan ku dhaxdeeyno society brain dadkii maskaxda lahaa qurbey u soo baxeen waxa isugu soo haray dad aan aad u maskax badneen
وين نقول تجنا ودنكي وين نقول بدلنا كلتشر كان حن كو قبسة كو قادم ميسيد قبة تكان فرنية وكو قبسنية قبة حسب فرنية وكو قبسنية وحنا كتجنا وحقينا ودنكي سدا وحو قبسنا يوليوتنكا هدي ودني تام حسبي هذا ما فعنا إن الفعل وجو بدلنا وحاجونا كسنة إن حسب كل ميلا جدا إذا وحسب كقولة يبين كريم بليري وحزب يقول دعايدا وجب بدنا هايستان إذا عدوه وحمش يعان وح دعاي والدولة دي سومالا نيم كتشرتها وحقول تمي دولة مرن أبلا عنشورد عنشورة لبا عنشورد وعنشورة بريجا سيرو يهين دولة 47 مليون سنة كوسو قلي شري ما أتنا 300 مليون بمرسا دولة واحد العقد تي ده إلا يبربركو أكيد أن العقد كله عقد سومالا نخش قنشرين dowladu waxa ahayd airportadoodu baaba ahaayeen dowladu waxa ahayd la soo sheegay kan waxa ciidmadoodu darajo may kala lahayn dowladu waxa ahayd caalamka laga aqoon believe me marka uu muuse biixi yimaado waxa weeyaan halkii hore yimin ka badan unba la qabanaya right person and gain unba nu jeednaa mooyane dadka ma kala jecelin wayna mid faahna cadaawad ina sameeyna maaha dadku ama erro han noqdo ama muuse han noqdo waxaan u kala dooraynaa waxa weey right person maxaan ku ogaanaa right person uu soo dhaawacmay uu soo qaday uu soo jeel galay uu soo dhintay marka qofka noocaas ah uma baradhigi karno qof dabada joogay marka waxaan u neelnaa walaal indhaha furta een qofkii wax ino qabanaya aan doonan doorano aad baan in salaamaya waqtiga inagu yar assalaamu alaykum wa rahmatullah waxaan halka ka magacaabi doonaa waxaan u caawo magacaabi doonaa dadkii loo doortay garabkii haweenka ee xisbiga kulmiye qof kasta oo magciisa halka ka maqlaana waa inuu gacanta taago inuu happy ku yahay darajada caawo la siiyay waxa ugu horeysa Nasiim Maxamed aw Ahmed gudoomiyaha dhalinyarada ku xigeenku waxa weeyaan Najma Cali Muuse afayeenka waa Idil Cabdi Xasan Khadra Cali Giire waa maaliyadda xoghayn waa Nimco Cabdi Xasan abaabulka xafladaha iyo isku dubaridka waxa weeyaan Nasiim Nasriin Maxamed aw Ahmed iyo oodo Ali Giirre halkaas waxa weeyaa dhalinyaradii garabkii dhalinyarada waxa imigalaal diigeli doona state-ka gudoomiyaha state-ku waa adna warfaa oo garabkayga taagan ku xigeenku waa Aamina Ismaaciil xoogayu waa Nimco Axmed Nimco Carabiyo Aasha Cabdillaahi iyaduna waxa weeyaan xoogayn abaabulka iyo isku dubaridka xafladaha ee dumarka waxa weeyaan Sucaad Axmed gudoomiyaha garabka haweenka ee guud waa Aamina Cali ku xigeenku waxa weeyaan Canab Daahir Bullaale afayeenku waxa weeyaan Saare Mawliid oo garabkayga taagan xoghayntuna waxa weeyaan Aasha Cabdillaahi Cabdi maaliyadda waxa weeyaan Faysa Maxamed Axmed Thank you.
وعدت تيمانو ملاين ياقف أنك تجي متشرو أنتي لا دورتي لما أنتي نوح في الأيام هبي كتير إلى أين وحن دي كبر يا سبحانه وتعالى إنه هوش علوسا قادتين إن إلى هاي دي فضضي إلى هاينا يدكوا أسطرة لما أنا وحنا دو السلام يا تاجر يا شحص بقى كل مية ملك استيا دوية دكتورين سيفا أستراليا أما بس في قدام بده ما شاء الله إلى هاينا وحنا كبر إن مسؤولية القادين إلى هاينا فضضي ألا جونا دعيستو سيدا وقوان أكسن إن شاء الله بإذن الله كريم وحانا إنو رجعين إنا مرلبادين إنو كوغولي سنو حكم كدلك إن شاء الله بإذن الله كريم إساقو وقامين إيو مصبيح عبد وحانا لكنا دوقع أمانا يا ونسي شرف لأوغو مهد علين يا دمان إنا مضا يدقالي قاين إنو قيمي New South Wales magaalada Sydney Siva gudoomiyaha sare Mohamed in Hassan Mohamed Hala iyo Mohamed Yusuf waa ka xumaay deynamada kalena magacyadoodaana lahaynina waa aadba iyagada oo hambalyeynaya labada inaan ay masuulki deynamada suwaynamada aad doola shaqeeyay ee sida fiican u caawiyay حسين عاد بنو سلام يا أوا قدومي هي كقالقة إيه فيكتوريا عاد بنو سود وينينا سلا ونكتن ودولة شقيي وانوكم هاد نقينا لما أنتي نوان دوت سلام يا وانا مهد سنتين إيه مكانك يجيب على جوين دونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله شايفنا برنامج كأنه عاو حكوسن ترى een soo dhaweynta garabkii Jamaal Cali Hussein ee xisbiga ucid oo soo digarogtay een xisbiga xaakimka kulmiye iyo qaar ka mid ah taageerayaashii wadani oo igala fikirkooda soo digarogtay een waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaaladkii barnaamijkeenan caawa waxaan jecelahay in si wada jira ay u jiraan toornadan ama kaygal een gudida xisbiga kulmiye iyo garabka haweenka ee caawo ku soo biiray ee ku soo dhawaada habismeedka qarankii ameena kayid ka shidaal ka laga helo og gaal helin yagleela somaray hayaande og gaal helin yagleela somaray hayaande habismeed ka qarankii ameena kayid ka shidaal ka laga helo og gaal helin yagleela somaray hayaande og gaal helin yagleela somaray hayaande hana shacabka lagu hago hooy nabad lagu helo habeen iyo darar السلام عليكم وعلي السلام دمانتين مرتضى شرفت لأيكا سوقايب كريشة حفلدن ماركو هوري إلى هيبا مهد اسكالي ماركا لبادنا دالك سوقا اسمي حفلدن أيوغو هرسو آمين علي هايستي دمان هاوينكا قبلكا مغاردة ملبن غارها ان فكتوريا دمان وعلي السلام يا وحن لأي هاي سومالي لان إيسي كوما إيمان سومالي لان واد غران إيسان وحلو سوماري haddii aan is yeelin waxaan leeyahay gooyaan aan ka joogno marka hore dhamaanteen waa inaan gacmaha is qabsanaa maxaafid iyo mucaarid qaranimada Soomaaliland waa muqaddas mar labaadka waxaan leeyahay xisbiga kulmiye ha guuleysto oo ha guuleysto gaar ahaan Musabbiix Cabdi Ilaahay ha u sahlo madaxtinimadu isii ma aha waxaan ku soo gabagabeynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland haliyeyga Soomaaliland ma oran kara wa afar ahmed baan oran kara hal nin ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha qofkii garanaya garanaya waxaan leeyahay madaxweyne jir oo joog waan ku salaanay adiga marwadaada
مروة آمنة ورس محمد جردي أنو لاضان مدحوين كحجنك سومالي لان عبد الرحمن عبد الله السيلعي مروني سرحمة أنو لاضان. بسم الله الرحمن الرحيم وما صوت أقول عليه أنا هلك وحنا السلام يا دمان هلك وحنا السلام يا دتك شرفت لي سوق أبقي كميدي إنتو مركينو يا يفتكي إنه نقول يمد بقالات سيدني أدي أتبان إن السلام يا دمان كنا نو عن كاد ليا نقلب كأبارها إلى هو حكبر أنا إنه أبارها أنا قصو فرتو إلى هين هو دك أبارها أنا قروب كي يبرواقه إنه قديك بش يبرواقه يقول I'm
Sure, I'm tired, so I keep listening.